وحنهاي وهديقة دوسيدة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت واحد سيو ذا إن عشر كيني فون فور بايولوجي وشابتر كيني سي ديداد إن نوتريشن أند ريسبيريشن أند ليسون 3 أي أم بلاب إن أمريكا واي هاي هذا دي بي إس 2 راح أسوسينه واحد صادق إن لابا ليسون أو هوري أند عشر كيني جدا بيروح وكسب سنة waxyaabaha basic requirements of photosynthesis hadii lagu diyo si geedku cuntadiisa u sameesto maxaa loo baahan yahay what are the requirements of photosynthesis sidoo kale waxaanu aragnay adaptation of the leaf for photosynthesis maxaa suuragalnaya caleenta inay cunto sameeyso hadaan hor u sii socono maanta waxaan eegaynaa marka factors affecting the rate of photosynthesis yaani photosynthesis waxaanu hore isla soo aragnay ma naqaana in ay tahay mechanism ka ama process ka cuntada lagu sameeyo hadaba si cuntadii loo sameeyo maxaa waa maxay qodobada ama qaybaha saameynaya xadiga cunto sameynta labaha suqaldin hadii lagu dhaado what are the requirements of photosynthesis waa maxay waxyaabaha ama walxaha loo baahan yahay si photosynthesis u dhaco si kala hadaan dhigo waxaan oran karnaa waa raw material for photosynthesis laakiinse kan hadii lagu dhaado factors affecting halkan factors waa qodobada oran ama factors waa parts badan affecting saameynaya the rate of photosynthesis xadiga cunto sameynta geedku inuu cunto sameysto maxaa saameynaya maxaa determine gareynaya bal hadaan aragno dambe oo micnaheedu waxa tahay in xadiga photosynthesis ee geedku cuntadiisa sameynaya ay noqoto mid sare ama mid hooseysa waa maxay qodobada saameynaya the main factors the main parts the main points ee qodobada ugu waaweyn ee affecting saameynaya the rate of photosynthesis xadiga cunto sameynta geedka waxaan oranaynaa waa koow waa availability of water concentration of carbon dioxide waa light iyo temperature sometimes kun waxaa si guud la soo dhaahdaa limiting factors ba marmar la yiraahdaa limiting factors oo adeeg lagu raado what are the limiting factors of photosynthesis kan buu noqonaya and hadaba qodobada saameynaya xadiga photosynthesis oo micnaheedu tahay rate of photosynthesis ama xadiga cunto sameynta inuu noqdo mid dheereynaya ama mid gaabinaya waxa saameynaya helitaanka biyo uu geedku helayo ribananta carbon dioxide ka ama xadiga carbon dioxide ka hawada ee geedku helayo waa ilaa si geedka soo gaadhay iyo heerkulkii geedka okay and konbeenu mid u dhigi doona u gelinaa marka if the level of any one of these bal hadeega hadii heerka if the level hadii heerka of any one of these mid kamida kun heerkiisu these factors qodobadan mid kamida hadii uu is too low uu aad u hooseeyo bal qodobka oo fiirsada waxaanu nidi factors affecting rate of photosynthesis ama xadiga cunto sameynta geedka qodobada saameynaya maxaa kamida waxa kamida baan oranaynaa afartan hadaba afartan heerkoodu hadii mid kamidi uu hooseeyo then the rate of photosynthesis will be reduced saadatid xadiga cunto sameyntuna wuxuu noqonayaa mid hooseynaya eegada afartan oo la yiraahdo factors affecting rate of photosynthesis hadii mid kamidi uu hooseeyo kuwi kalaba haba sareeyaan mid kamida hooseeya taas waxay saameynaysaa xadiga photosynthesis the factor what the part qaybta that has the greatest effect taas oo leh saameynta ugu sareysa in reducing in hoos loo dhigo the rate of photosynthesis ama any rate falgal kasta oo dhacaya qodobka saameynta ku leh in falgalkaas hoos loo dhigo iyadoo kuwi kalaba ay wanaagsan yihiin ka hoos u dhiga waxa la yiraahdaa limiting factor aan ku soo celiyo the factor waa qodobka that has the greatest effect ee leh saameynta ugu sareysa ee xaddi falgal uu ku dhacayo hoos u dhigi kara waxa la yiraahdaa limiting factor a limiting factor wuxuu yahay waa is a factor waa qayb ama waa part that can limit kaasu xaddidi karta the rate of photosynthesis xadiga cunto sameynta if it is in short supply hadii ay yadu yartahay marka limiting factor si fulan uu sheego limiting kun waxaynu nidi waa factors affecting the rate of photosynthesis sax
وقضبتي ساميني ومحاسا ما يحدق عن تصميتها وavailability of water وconcentration of carbon dioxide ولايت يا temperature هدبا هدي هيركا ميت كميدا افرتن قضب وهوسيو افرتن قيبود ميت كميدا هدي وهوسيو وحو سامينا يا كوي كالي ka hooseeya wuxuu go'aaminaya xadiga photosynthesis-ka wuxuu ka dhigayaa mid hooseysa saadadteed ka hooseeya waxa loo dhinayaa waa limiting factor do you understand let me say again imika tusalahanay geedku ilaa isku filan buu leeyahay ayuu helay si uu photosynthesis u sameeyo waa cool this is good haye ribanaanta carbon dioxide kuna waa mid sarreysa laba geedki wuxuu leeyahay suitable temperature laakiin si gabi ahaanba geedku waa no water biyo ma mu helin gabi ahaanba tusaale ka soo qaad afartan factor keeba meesha aan jirin ama hooseeya waa water sama saddexdeed without water photosynthesis miyey dhici kartaa maya ma dhici karto so water imika wuxuu noqonayaa waa limiting factor buu noqonayaa waayay waxaad ka soo qaadaa sidoo kale geedki biyo helay carbon dioxide concentration suitable buu helay temperature ku habboon buu helay laakiin ka waran without light gabi hanba ila expansion ka soo qaad ama ila iska jira geedki uu dhaawacaya haye foot kon rate ku yahay hoos buu gabi hanba u dhacaya waayo kan baa saameeyay kan marka limiting factor kiiba noqonaya si kala hadana u dhigo biyo suitable water buu helay biyo ku filan buu helay haddi ribanaan carbon dioxide baa hawada ku jiro ku filan ila isku habboon buu helay laakiin temperature ku waa mid aad u sareeya oo damage gelinaya ama enzymes ki denature ka dhigaya you see therefore kamba imika noqonaya limiting factor hadda limiting factor maqasho waa qodobka hoos u dhiga xadiga photosynthesis hadda xataa ku kale qaar suitable yihiin aan horo socono why light why less and ilaysku waa mid ka mid ah factoriska saameynaya xadiga photosynthesis-ka bal hadeeg sidee buu saameynayaa haddii lagu raaxdo masa waa increase in light intensity hadii xadiga ilayska kor loo qaado markasta xadiga ilayska kor loo qaada will lead to increase in the rate of photosynthesis-ka taas maxay saaydinaysa xadiga photosynthesis-ka laakiin se you don't have the electricity the three factors kale waa limiting factor ba meeshii jira weyn u leey markasta ilayska kor loo qaado marka soo xadiga ilayska ku haboon ee geedka uu sareeyo photosynthesis rate-kiisina wuxuu noqonayaa mid sareeya at very high light intensity ilayska sare chlorophyll is damaging hadii ilayska falaadhaha qoraxda ee geedka soo gaaraya uu mid daran oo waxyeelaya calaamihi yahay maxaa dhici chlorophyll dhaawac baa soo gaaraya oo xadiga ilayska sareeyay baa damage u keenay xadiga photosynthesis dadkeeda hoos baa u dhacaysa waka balekada hadii ilayska geedka soo gaaraya oo mid aad u sareeyay yahay chlorophyll ki damage buu ku dhacayaa photosynthesis-na hoos buu dhacaysa way ka soo qaad ilayska geedka soo gaaraya chlorophyll ki buu damage ku geeyay laakiin biyo ku haboon baa jira concentration of carbon dioxide suitable baa jira temperature ku haboon baa jira photosynthesis miyey dhacaysa rate ki photosynthesis ma mid sare u noqonayo maya waa maxay sababtu waa ida ilayska ba damage geystay saadadteed ilayska imika muxuu noqonaya limiting factor buu noqonaya way a decrease in light intensity hadii ilaysku mid hooseeyahay waxa hoos u dhacaya xadiga photosynthesis-ka ilayska geedka maxaa laga faa'iida ilaysku faa'iidis waxa weeye in cuntadii lagu sameeyo sidoo kale faa'iidada ilaysku waa maxay tamar baa laga helaa ilaysa oo tamarta ilayska maxaa lagu falayaa koow waa split water molecule into hydrogen ion and oxygen through a process called photolysis photosynthesis might not take place without light cuntadii baa laydka lagu sameynayaa ilayska tamar baa laga helaa tamarta ilayska maxaa lagu falayaa waa koow in biyaha lagu kala jabiyo waayo biyihii from water mineralski from soil bay ka yimaadeen xididada soo nuugay silo baa soo qaaday ilayskii tamartii laga helay waxaa loo isticmaalayaa in biyihii lagu kala jabiyo oo loo kala jabiyo hydrogen ion iyo oxygen oxygen as a waste product baa loo saari doonaa ama by product hydrogen ionna een waxaan isticmaal doonaa dark reaction ka ama light independent reaction ka inoo sii socda process kana maxaa la yiraahdaa waa photolysis oo waan dhiganaynaa inoo sii socota sidoo kale energy-ga maxaa lagu falayaa waxaan oranaynaa sidoo kale waxaa loo isticmaalaa ATP
oo tamar kaydsan baa loo bedelaya waa aduna siin triphosphate oo in the night time la isticmaali doono waxa la yiraahdaa photosynthesis labaan u qaybin doona sida halkan aan ku arkayno labadaan u qaybinayna process of photosynthesis waxa weeye waa light dependent reaction iyo light independent reaction labadaas loo qaybiya kan waa light daytime reaction oo maalintii buu dhaca kan habeenkii buu dhici doona hadaba ilaysku eeg hadda qodobka u fiirso ilaysku waxa la yiraahdaa wuxuu determine gareeyaa photosynthesiska maalintii sidoo kale wuxuu saameyn dadban ku leeyahay photosynthesiska habeenkii geedku laba jeer buu cuntadiisa sameysanayaa waa maalintii iyo habeenkii photosynthesiska maalintii dhacdo waxaan oran doonaa waa light dependent reaction ta habeenkii dhacdana waxaan oran doonaa waa light independent reaction hadaba lightku wuxuu si toos ah u waafageeyaa u saameeyaa daytimekii si dadbanna wuxuu saameeyaa nighttimekii waayo nighttimeka hydrogen ion t la isticmaali lahaa iyo ATPgii de maalintiiba la sii diyaarinaya waa dibadda carbon dioxide and air atmosphere an increase of carbon dioxide concentration in the atmosphere or in the air marka soo carbon dioxide ribanaanta carbon dioxide hawada kor loo qaado sareeyo taas waxay suuragelinaysaa xadiga photosynthesis inuu noqdo mid sareeya oo waxaan oranaynaa waa 0.03% in atmospheric in xadiga carbon dioxide concentration in the atmosphere buugta qaar waxaad ku arkaysaa 0.04% in any kind of concentration markasta oo ribanaanta atmosphere carbon dioxide uu kordho xadiga photosynthesis mid sareeya ayuu noqonayaa oo graph baa lagu muujiyaa tusaalan saata idaahdo kan waa rate of carbon dioxide kaasna waa rate of photosynthesis therefore ek okay wa photosynthesis rate keedu wuxuu noqonayaa mid dheereynayo kor u socda wa temperature wa heerkulki as the temperature increase marka soo heerkulka kor loo qaado xadiga photosynthesis mid dheereynay buu noqonayaa ilaa la gaaro optimum temperature ka oo 35 centigrade ah oo ah heerkulka ugu sareeya geedku cunto ku sameyn karo laakiin haddii temperature ku hooseeyo rate of photosynthesis ma waxa ku dhacaya hoos buu dhacaya waayo temperature ka maxaa looga baahan yahay isweydiin leen photosynthesis badanaaba temperature wuxuu toos u saameeyaa marka la barbar dhigo day time reaction ka ama photosynthesis maalintii marka iyo taabeenkii wuxuu si toos ah u saameeyaa temperature ku photosynthesis ka night time ka sababtu wax kale ma aha photosynthesis ka night time ka ama kan aan oran doono light independent reaction ka waxa ku lug la yeelan doona enzymes ba suuragelinaya inuu dhaco enzymes kana maxay u baahan yihiin suitable temperature ba u baahan yihiin oo waa taqaanaan hadii enzymes ku ay suitable temperature waayaan inactive bay noqonayaan hadii temperature koogii la dhaafiyana denature ba ku dhici jiray oo reaction kaasna uu istaagay gabi ahaanba way kan u dambeeya waa availability of water waa helitaanka biyaha waxaan oranaynaa water biyuhu waa the raw material for the process of photosynthesis oo biyuhu waxay muhiim u yihiin mechanism-kii photosynthesis inuu dhaco waxaan oranaynaa waterku waa mid ka mid a raw material-ka ama walxaha iodine ee loo baahan yahay si ay photosynthesis u dhacdo oo biyuhu maxaa lagu falayaa cuntadii baa lagu samaynayaa carbon dioxide baa loo geynayaa sidoo kale waxaan oranaynaa when split by sunlight waxa marka biyaha lagu kala jabiyo ilayska waxaa soo baxa hydrogen ion waa hydrogen ion iyo oxygen hydrogen ion ta waxaa lagu reduce garayn doonaa carbon dioxide si noo sameysmo carbohydrate ugu dambeyn casharkeenan xiga waxaan bilaabi doonaa marka process of photosynthesis oo reactions kala sareeya waa light dependent reaction baynu ku horayn doonaa sidoo kale light independent reaction oo Calvin cycle loo yaqaano ama night time reaction ama dark reaction baynu ku xijisin doonaa hadda la yiraahdo after that heterotrophic nutrition baynu bilaabi doonaa and respiration hadaba si fudud hadaan soo koobo waxaan u niray maanta waxaan doonayaa inaan taqaanaan factors affecting the rate of photosynthesis iyo maxay yihiin limiting factors ko factors ku waa afar waa availability of water waa carbon dioxide concentration waa temperature key iyo waa ilayskii waxaan u niray limit eg marka soo kuwan xadi fara badan la helo rate of photosynthesis wuxuu noqonayaa mid dheereynaya sidoo kale waxaan u niray limiting factors waa maxay waa mid kamida afartan oo ah keeba la oranayaa waa limiting factor ama keeba controlling rate of photosynthesis waa ka short supply ah imiga tusaalan hadii afartooda ka ugu short supply ah ayaa wuxuu noqonayaa limiting factor oo wuxuu go'aaminayaa rate of other photosynthesis buu go'aaminayaa ugu dambeyn tan iyo intan ku kulmi doona casharkeena afraad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh